Soomaaliland tirada kiisaska caabuqa COVID-19 ama ba coronavirus ayaa korodhay kadib markay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland maanta shaaca ka qaaday in 3 kiis oo kale ay ku soo korodhay tiradii kiisaskii hore oo ahayd 9 kiis, isla markaana waqti xadirkan ka dhigtay 12 kiis oo caabuqa COVID-19. Waxayna sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland sheegtay in tirada kiisaska dhimashada ee guud ahaanba dalka ay marayaan waqti xadirkan 2 kiis, halkaasi oo uu ku soo biiray halkii kiiskii hore ee laga helay magaalada Buurama ee xarunta gobolka Awdal. Kiiskan ayaa waxay sheegtay wasaaraddu in uu ku dhintay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Agaasimaha gudaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye warbixintii maalmahayd ee wasaaraddu la wadaagi jirtay shacabka maanta tabinaya ayaa arrintaasi sheegay, isaguna agaasimuhu sheegay in tiradii kiisaska caabuqa COVID-19 ee hore u ahaa 9 kiis ay ku soo kordheen 3 kiis oo caabuqa COVID-19. Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay ku soo kordhay 3 kiis oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Soomaaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kiis, halka tirada bogsashadu ay tahay 3 hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso 2 kiis inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Soomaaliland. Dadka aynu shaybaadhka u sameynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku hawlan tahay hawlaha screeninka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry point-yada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsiga ahi ee xuduudaha waddanka Soomaaliland, iyada oo 24 saacadood ee u dambeeyay la screen gareeyay 1,500 qof oo laga screen gareeyay gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxa kale oo weli si habsamiya u socda call center-kii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24 saacadood ee u dambeeyay ay soo hadleen 12,207 qof, nambarka guudna ka dhigaysa 488,050 qof. Waxa kale oo jirta iyaduna in dadka inoogu jira karantiinku ay noqdeen 16 qof oo ay halkii hore ay dad ku soo biireen, iyada oo dadka isdiiwaangelinaya ee xirfadlayaasha caafimaadka ahi ay marayaan 785 xirfadle caafimaad oo iska soo diiwaangeliyey gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Hadda waxaa sheegtay in tirada kiisaska dhimashadu ay 2 yihiin. Markaa qofkan dhintay makiyay Hargeysa ku dhintay sheegnayba mise waa mid kale cusub? Hore waxaynu u shaacinay inuu qof ka mida xanuunkan ugu dhintay Buurama. 3 ka hor isbitaalka Daryeel waxa ku dhintay qof isaga oo shay baadhkiisa confirmation ku maqan yahay dhintay, laakiin halkan mashiinkayaga aanu haynay inuu positive yahay. Waa qofka aan ku leeyahay waxa aastay wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa kayska labaad, waa kayskii Daryeel ku dhintay, wasaaraduna ay aastay. Labada qof, qofka dhimashadii uu dhintay, labada qofna hadda Hargeysa jooga. Qof Barbaruu ka yimid laakiin hadda Hargeysa ku sugan yahay, qofka kalena Hargeysa ahaa. Marka labada qofba imika Hargeysa ay joogaan. Mal Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.